muddo 8 cisho ah ayaa safiirada Soomaaliland u fadhiya dalalka dibadda. Waxa uu tababar uga socday magaalada Berbera. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland, waxaana bixinayay ugu yaraan 11 khabiir oo takhasus dheeraada u leh arrimaha diblomaasiyadda. Haddaba habeenkii xalay ahaa ayaa xaflad ballaaran loo qabtay gabagabadii tababarkaasi ay qaadanayeen safiirada Soomaaliland dibadda u fadhiya. Waxaa munaasabad ballaaran oo lagu qabtay hotel Masuur ee magaalada Berbera ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Maxamed Cabdullaahi Ducaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Naasir Cumar Yare. Muddo 7 cisho joognay waxaa barnaamijkan ka qayb qaatay 11 khabiir oo professoro iyo aqoon sare heleyar isugu jiray. Number 1 waxaa hoggaaminayay Professor Nabiil Ayad, waxaa la socday Fatima, Dr. Miski oo caawa runtii aan lagu soo galay nooti maado, waxaa kaloo ku jiray Nikola Ilaha Antonio Kuna, Professor Rocha, Barry Tomlin, Rosalia Rifa, Deborah iyo Harris Fortune. Dhammaan tood waynu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsanahay. Waxa intaa ii raaca uun shaqo kastoo la qabanayo de runtii odaybay leedahay. Hawlaha faraha badan ee wasaaradda ka socda iyo dalkaba runtii waa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxdayada wasaaraddu wasiirka oo runtii door weyn oo isaguna mudan inaynu sacab badan u tunno oo runtii la-aantii hawshani aanay socoteen. Sidaasi leeg wasiir ku-xigeenka oo nin dhallinyaro haddana caaqila isagana si gaara baynu aad iyo aad sacabka ugu tumaynaa. Wixii intaa raacay waxa weeye uun sidaad ka warqabteen muddada 7 cisho aqoon badan baanu halkan ku qaadanay oo halkan aan lagu soo koobi karayn. Waxa uunaan talo ku darayaa uun aqoonta ballaadnayd ee diblomaasiyadda ee dhinaca walba ka turjumisa haday tahay shuruucdii caalamiga ahayd, haday tahay doorka public diplomacy uu ku leedahay dadka qurbajooga, haday tahay isbedelada diblomaasiyadda ama geopolitics-ka adduunka, iyo sidii aynu u dabaqi lahaynba. Waxaan rajaynaynaa inaynu ku dabaqno shaqooyinkeena inagoo dhammaantood qarankeena u adeegana. Waxaan halkan jeclaa inaan mahad ballaadhan uga celiyo mudane wasiir safiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ee dibadda u fadhiya. Runtii dabaradayga aad u xoogan bay muujiyeen muddadii 7 cisho ee halkan fadhiyeen. Marka loo eego waqti intaa leeg, sida maayarku sheegay, aad bay u adag tahay dhaqanada ah in madaxdu markay meel isugu timaado inay waqti intaa leeg qabato iyaga oo arrimo shaqo ku jira. Arrinka intii aan la joogay mahad ballaadhan baan uga celinayaa safiirada inaanay wax cududaara iyo wax ay ku doonayaan inay meelo kale aadaan inaanay marna soo jeedin oo aanay igala hadal oo u dhabaradeegoona shaqadii waajibaadkii hawsha lagu hayay inay qabteen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan jeclayaan mahad naqal la qabaa inaan halkan uga mahad celino safiiradii iyo khubradii safarka dheer u soo galay inay ila wadaagaan hawshan aynu qaranka u hayno, iyagoo inala wadaagayay aqoonta iyo khibradda dheeraadka ay u leeyihiin shaqada aynu qaranka u hayno. Intaasi kadibna barsabka gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi iyo duqa degmada Berbera ayaa si diiran oo kaliya laab ah u soo dhaweeyey tababarkan, iyaga oo sheegay in maanta Soomaaliland ay taagan tahay halkii laga aqoonsan lahaa. Waxaanay dardaaran dheer ay siiyeen safiiradaasi kala duwan. Halkan muddo dheer waxaa u fadhideen, waa u tashanayseen, waad isku beegayseen, isku xirxiraseen sidii qarankan ama tashaan ee magaca iyo qiimaha dhammaanteen baan ku leenahay. Sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo 2022-ka istaraatiijiyadii siyaasadda arrimaha dibadda lagu hoggaamin lahaa ayaa intan oo dhan u fadhiideen. Insha allahu Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqono kuwo guul soo hoya oo aan noqotaan sidaa walba uu qaranku idinku faanayay ee magaca ku matalayseen dalalka dibadaha aad joogtaan inuu wax weyn ka bedeli doono insha allahu shirkanaga ku qabateen. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala nimcooyinkeena siiyey ee nabadgelyadeena siiyey. Marka labaad waxaan doonayaa inaan mahad celiyo maamulka wasaaradda oo wasiirku ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan maamulka wasaaradda iyo dhammaan ambaasadoradaba oo runtii barnaamijkan shirkan wadatashiga ah
ee laga soo wada qayb galay soo qabanqaabiyay si fiican uu dhacay wax fara badan laga faa'iideystay oo isbarashada ugu horeeyso oo wixii aad ku shaqo gali lahaydeen aad isku wadaarsateen idinka oo ka kooban khabiiradii muddada dheer soo shaqeynaya ambaasadooradii iyo khabiiradii tacliinta kale idin siinayay iyo intiini yareed baa isugu timaadeen. Professor Nabil oo ah ninka isku soo dubariday mashruucan ballaaran ee tababarka lagu siinayay safiirada Soomaaliland iyo xubin ka mid ah safiiradaasi Soomaaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Colleagues, friends, I'm delighted to be here with UNITE to share your gorgeous celebrations. I know you have been here for the last week listening to discussions, presentations, having long days which prove that you have good stamina. Aniga ku hadlaya afka safiirada sida lay faray aad iyo aad iyo aad ayaan u appreciate gareynay oo uga helay casharadii aanu halka ku qaadanay lixdii cisho u dambeysay. Waxaan filayaa Ilaahayna ka bareeyaa inuu Ilaahay nagu garab galo. Waa waxaan u baahnay inaan waqti badan sugeynay safiiradu in badan bay sugayeen oo ilaahayeen goorma la isku iman safiirro cusub oo aanu halkan ku baranay oo waqtiyada dambe iyaguna saaxadda diplomaatiska soo koray oon aad iyo aad anugu midan ahay aan ugu bogay. Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd ayaa si weyn u bogaadiyay ka qaybgalayaasha tababarkan. Waa safiirada Soomaaliland dibadda u fadhiye, waxaanu si weyn u ammaanay oo u soo dhaweeyay 11 khabiir ee iyagu tababarkan bixinayay. Materialkii amba 7 cishe ee ayadu non-stopka idinkoon mar kaliya nasan saacadaha badan aad gelinayseen eeduna community bigranaysan ee baranaysan waxay noo noqon doontaa role map-ka runtii marka laga bilaabo aynu ku wada shaqayn doono haddii noqoto ka wasaarad iyo haddii noqoto idinkoo in wakiiladii dibadda u joogayaan. Waxaad ogaataan dalkan in maalmo maalinta ka dambeysa momentumku sii kordhiyo. Waxaad moodaa imaka in momentumkiina soo doonanayaba oo aynu momentumkii aynu naga dheeranay momentumkii Ilaahay baa taa loogu mahadnaqaa. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliland ayaa loogu mahadnaqaa oo madaxweyne Muuse Biixi ka madaxiyay runtii suurtageliyay inaan isku nimaadno maanta halkan dhaqaale ahaan marka deegto. Wayasin Jaamacali, Televishinka Caalamiga ah ee Bulsho TV, magaalada Berbera.